qol uu beer u sheegayo wuxuu ku lahaa codka idiga la siinaya ninkii abaar ka dhac siyaasadeed sameeyey in kii ugu xumaa buu ahaa wuxuu ahaa ninkii la saaray kursigii u sarreeyey gadabuursi ama kursigii labaad oo ahaa guddoomiyihii koowaad ee baarlamaanka waxaan u sheegayaa ninkaasi gobolka awdal baanu mas-uul ka ahayn cid la socotaan jirin isagu mana aha waa qofka kolba xisbi galayo kol habeenna mucaaradka galay habeenna kulmiye galay beritoro kuwo kaluu geli doona isagu qof mabdac siyaasadeed le maaha qof waxa aan joognaa bishii qaaliga ahayd ee inagu weyneyd waxa weeye may waxaa socota qabanqaabadii 18 May maalintii aynu xoriyaddeenna dib ula soo noqonay 19-kii marka aada iyo aada waxaan ugu bogaadinayaa ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan iyo shacab weynaha reer Soomaaliland ee u diyaar garoobaya xuska weyn ee nagu soo socda insha Allah taasi waa bogaadinta koowaad oo aan bogaadinayaa gaar ahaan ciidamada kala duwan ee qaranku leeyahay aada iyo aada baan u bogaadinayaa intaa markaan ka imaado nin mucaarad ah oo shalay hadlayay oo sheegtay inuu siyaasi yahay waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka axmed yasiin sheekh cali oo shalay ku baroor diiqanayay meel odayaal dhaqameed ku hadlayay baan arkayay oo ka warramayay codka gobolka awdal yaalle iyo dadka kale ree soomaaliland codkooga sidii wuxuu isagu mas-uul ka yahay ama wakiil ka yahay lahaa idinka laysiinaya horta ninkii haddaan taariikhdiisa kaaga warramo wuxuu ahaa ninkii ugu xumaa ee abaalkadhac ku sameeya abaalkadhac siyaasadeed siyaasaddu waxay leedahay abaalkadhac ninkii abaalkadhac siyaasadeed sameeyey in kii ugu xumaa buu ahaa wuxuu ahaa ninkii la saaray kursigii u sarreeyey gadabuursi ama kursigii labaad oo ahaa guddoomiyihii koowaad ee baarlamaanka dowladda maanta joogta ee u gadhwadeeg ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi isagoo xisbiga guddoomiye u ah ayuu madaxweynuhu dadaalay wuxuu iskugu habeeyey baarlamaankii Soomaaliland oo dhan inay codeeyaan wuxuu geliyey hanti muruq iyo maalbale mahadsanin maalin mooran wuxuu ahaa ninkii kursigii la saaray isagoo kursigii ku fadhiya xisbi mucaarada galee maradii casayd qoorta ku xidhay nin abaalkadhac siyaasadeed sameeyo oo Soomaaliland dhex joogo aan isaga ahayn ma jiro kiiba haddana xalay la wuxuu lahaa haddana waxa weeyaan waa kan qol uu beer u sheegayo wuxuu ku lahaa codka idiga la siinaya kaagaan la siinaynin weliba meesha uu ka soo jeedo abaalkadhacii siyaasadeed uu sameeyey ayaa ilaa maanta loo aanaynayaayoo aan wax kuraas oo dambe ayna helin maadaama isagu abaalkadhac sameeyey waxaan u sheegayaa inaan qof la socon oo qof mas-uula oo la socda aan u jirin qof mas-uul ka yahay oo cod u siinayay iyo beel wadata iyo cid garanaysa ayna jirin ee uu yahay qofka mutaxan ee qahwane kelidii halkaa taagan waxaanu leenahay taadasi cidii uma haysa cod halkaa codka iyagu wuxuu ku dhacayaa xisbiga kulmiye madaxweynaha qaranka sharaxan mar labaad buu soo noqonayaa caadi nagama saarna sida cadeeda ay u muuqato u muuqdaa waxyaabaha uu ku helayo iyo taariikhdana waxaa sheegaysa waxqabadkiisa sheegaysa aqoonsigiibaa qarka inoo saaran oo itoobiya inoogu xigto ina aqoonsatay dikadiiba la horumarinayaa tii lugaya hadda la bilaabayaa waad ogtahay mashaariicdii waa wareed ee DPO inoo fulisay iyo kaabayaashii dhaqaalaha ee wadooyinkeena ay samaysay muddadii yarayd ee uu hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaabo waaweyn oo aan laga gayoonaynin oo ciidamada qaranka dhisidoodii ay tahay hadday dhalinyartii la shaqo geeyey waxa weeyaan sida daaha furan loo shaqo geeyey shaqo qaran tahay waxyaabaha aan la koobi karin xukuumaduna weli ayna sheeganin ee ayna waxqabadka xukuumaddani ma sheegato waxay tiraahdaa laa waajib laa shukra cala alwaajib bay tiraayo waa wax nagu waajib ah unbay xukuumaddu tiraaye waxay qabadkeyga ma soo bandhigto bulshada looma sheegto markaa sidaa awgeed waxaan u sheegayaa ninkaasi gobolka awdal baanu mas-uul ka ahayn cid la socotaan jirin isagu mana aha waa qofka kolba xisbi galayo kol habeenna mucaaradka galay habeenna kulmiye galay beritoro kuwo kaluu geli doona isagu qof mabdac siyaasadeed le maaha qof lagu talagalan maa waa meel wacqaf ka siiyu daydaya xukuumadda waxaan leeahay dadka noocaasoo kalaa waa inaynu ka ilbaxnaa qofku wax weeyaan kaadh iska soo xoqdo oo uu meel yaroo dhow markiiba wax ka eego tiyo raggii qaranka ay u halgamay joogaan kolba qof yaroo kaadh iska soo xoqda waxaa dhiyeynaan dhagu jalaqsiinin
عضو هيان شري عضو حصير يا رابشرو هل كان مسؤول كما رير أودل واللوجي هيو لما أنتود ما أنت دن تودي راعيان كل مية دن تود كشرة أقوس جا كشرة أيجي وحودري كل مية وحوي وحس بيجي هرم مركا يوم النمضة جمهورية الصومالينا تاسواتها وعقلوا شو جيا قليها معارضك وبريحن عادي يستي وح كل فيها عارن قرني إن عيدا كون دليلان عيدا كقارك جمهورية الصومالينا إيه فرنت ورد شوغا إيه أمن جينا كش خيرية إيه أيكو هردان إيه أم معارض يم حافد بتشرين هتان عيدا كازجرين أي أفرد هذا كسر مرة والقضية المركز وكوبية يارو فوتشريا مرة عيدا كخرنا حقلان مرة عيدا كأفلاجاديان مرة عيدا كيوغيستان وحويان نبو الرئيو وحويان وحكا نمان كام عارض كا أنا أم ملايين ما ين نمان كازيني دونيان إني ميل السعوداني إني إسك حرام يستمد هلا إسك حرام يستيني والله قول يا حرام يستين عيدا كقرنكو وعيدا وحويان كم مضح بنان أحزاب تأيي سياسة دبا وأيضا كقرن كي حدودها إيرانية ما لا سياسة ما قلان إلا سياسة يور قدو فوق شريعة إنت ملا سوق القضاء يوريتيان ووحن قبنن أيضا كقرن كوا حاسم قبته وحه جامية تد خبراء وأيضا كين وجن كين أيضا ك نوح وح لسي بلد جيس النمو وحوي أنا في الكورن بلد هلا قب عيو يعني وتي مالت لو تلسي مدوج يورو عفوا وحبيعي أفريقيا يوانكا وكي يصير ين هجان كي يقف عنا أو نقضي تلي نوح وهاي سدوا ما مر عيدا كيسة سدوا طرالها وسمي تقال هذا وسكبت بادي وحياة بدن بو كسر تاني هاي عيدا كينو نوع عيدا بسن ودسبلين يا أخلاق يا قيم له ما ها وح كل بقف يروم عارضي ورقد ما يروس وقاعده أرنت عيدا كانوا عليه كون توبة كود هاد ما توه حن يدسوا شيء نيا صنط كان إني نحس كمي سيدي وهو على راه بدنا نودقنا أي نوع بيش عالم كتوسنا يعني إنه قرن مدح بنان تهاي قرن مدح بنان إنه نهاي